ما يركا دقمدا عيلة فوين عبد الرحيم أو يوسف أحمد يحل دبان سليبان يوسف ديري أدواء أو كتر سنقولات ديغان كعيلة فوين شركة شرائط كوخب تنس لقودها عيلة فوين وحاي بلشاد عيلة فوين كل دردار من قيمها إن نبت قليا دوليد هاي وحاي نسيو ذا شرا عرفك وقود بفتين إن نبت قليا دا إيا وضر نولان شاهد ديغان كني أكوين يهي واحكستا وحاي نددك ديغان نداني إيا أي تابتة علادو وقوب باقين إن نبت إلاليان أو وضر نولان شاهد إلاليو وحنا هذا اللذو دي كم ذا إيقو أرمهن إيا أرمك لبك هادليا وحن رجينا في فالنا وضيد ومقاول ديك مدى عيلفين وحن لنا هاي ونسود وينا تذكر وحن لنا هاي أفرصنا يا علادي كترتي وحيا لدي دواتي نواتي قلترو منو قستين وين وضي أقناي وحبر شد بالواي أديك كلو مضو بحنت بالواي سلحكال كي قناعسي كي باباي مقالدي we need a qadiim ka hayd aya maanta number 1 ki suuq ah laagu mar jiray aan wax jiray oo ahayn oo xidhan yahay ilaahay xadan gaadhay adeegi suuq ay hawnkooda adeeg jiray oo suuq gali waayay dibta inta la baa bay heerka sanabeed ee dadku gaarsiisay wixii dhinta waa ku dhinteen wixii ku naafay ku dhaawacnay ku dhaawameen maxallana maanta wixii nool haloo taliyo oo dadka aayisay noloshiisa iyo jirtaankiisa laga taliyo nabad oo lagu noolaadana wax dhaama ma jiraan colaad qaraarkay leedahayna waan dhadhaminay nabad macaankeedana waynu u baahanahay waxaanu runtii halkan dadka xeer ciirfayn ka xasuusinaynaa aafada colaada ama nabadgelyada xumadu ay degmada yeeshay oo ka mid ah iskuulladoodii oo burburay kadib markii ay ciidamo diigeen oo ay ardadii kala qaybsantay oo ay waxbarashadii tayada lahayd ee degmada ka jirtay halkaa lagu waayay colaada awadeed dadkii oo kala qoboobmay ehelka ahaa oo isaguna maanta laba daamood ku kala xidhan waxa kala xidhaya kala cidnayaana ay tahay nabadgelyo xumo waxaan leenahay waxaas oo aafaaba degmada ka dhacay waxaanu aad iyo aad u baraarujinaynaa dadkii reer ciil kuweyn mid dabad jira iyo mid dal jooga iyo mid guud jooga baan ku baraarujinaynaa degmada ciilfeyn maanta waxa aqulay ay u baahan tahay inay tahay nabadgelyo iyo dadkii ehelka ahaa ee wada noolaa sidii uu u wada shaqaysan jiray iyo sidii uu u wada jabcan jiray iyo sidii uu wax u wada qabsan jiray inuu wax u wada qabsado iyadoo maanta aynu ognahay waxqabadkii ciilfeyn in dhul kaleba lagaga faa'iidaysto hadii la doono oo dadka uun cay mooyaane aan wax kale laga faa'iidin ceeb iyo nacdiin mooyaane aan wax kale laga faa'iidin nabadgelyada xumadii ka dhacday ciilfeyn ay dadkaasu dadka ehelka ahi isku dhaceen waxaanu aad maanta waxaanu aad iyo aad u taageeraynaa oo u soo dhoweynaynaa nabadgelyada awal badmangelyada waa laga shaqaynayay cid badan waa ku sumsanay qarankuna uu ku shaqaynayay in badanna waa loo halgamay in badanna waa loo yimi waxaanu maanta soo dhoweynaynaa ta ay wadaan waayeelka iyo xukuumadda iyo qaranku intuba ay wadaan ee laga soo bilaabayo halkii ay markii hore ka bilaabantay iyo asalkeedu ahay ee aan farac la raacayn asalkii la raacayo oo aan leenahay waa soo dhoweynaynaa labada beelo waxaa la yidhi wadaantii geeleeda kaafidaa dee geel walaala kalkaasha haddii cidi nabaddo ama cidi colaada joojiso ama cidi heshiiso ummadda oo dhan bay damuta aan leenahay haddii carabka waxa lagu yahay laba reer baa heshiinaya labada reer haddii heshiiyaan labada reer kale deriska laahina waa heshiinaya waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa nabaddaas inaanu qaadanayno dadka iyaga iyo ehelka gaar iyo guudbana aanu soo dhoweynayno u soo dhoweynayno in nabaddaasu qabsoonto maxamuud cabdi barre